هجاميه حسبك معارض كي وضاني حرسي على حاجة حسن يوفتيو هجامينا يي مالمي ودن بييكو سوغنا قبل كاسناك ايام ما تسفر لغو تاكولاينا يدد كي يدون يدو عبارو ساميين باريغا يو كونفورتا قبل كاسناك وغو بحي ديگانا دا عرمالي يو بيشي دالي دوب يد ديگانا كالي او تيتسان هالكاسي او هجاميه يوفتيكي سو غارسي يين بي يو عنو ين كالدوان وحنا هجاميه حرسي انتيو ديگانا دا سي مري يي حق ورايسي دد كي ديگانا دا سي كالي yeshay xaaladda abaareed ee ka taagan deegaanadaas iyagoo dadku u sheegay in xoolahi ay ku noolaayeen intoodi badnayd haraad iyo gaajo u dhinteen isla markaasina aanay helin wax taakulayna oo tan ka horeysa waxa weeyaan halkan waxaan ku soo dhaweynaa waftida ka timi ee wadani ka soconaysa halkan goobtan wax la yiraahdo dhob inay di abaaraha naga taakulaya ama dhibta u taagan oo maanta u badan waxa weeyaan haraad waxa mahadle waftida nootibi ee wadani ka socotaba mahadle maanta ay ka madan tahay barkad buu lahayd ee barkadin ay ka maanta ool kaleen aanay lahayn waxa ka jirta abaar taa aad dhulka ku soo marteen mid ka sii kulul halkan ka jirta dadkii baa daadsan waan cidina u yimaa cidina taakulayn cidina dhexmarin dawladda ee Soomaaliya kama arag hay'ada kale aan sheegno oo ka aragnayna ma jiro mar labaad waxaan leedahay soo dhawaada waxa weeye waftida ballaaran oo ka socota xisbiga wadan oo maanta soo gaadhay waa soo dhaweeyeen waxan wax yimaada warbixin iyo qorshe iyo talo iyo aragti waa kii koowaad oo ay ugu magac dareen xisbiga wadani bariidaduna waa si ka ayaanu maanta ku soo booqanay anoo xildhibaankiina iyo waftida ballaaran uu hoggaaminayo hoggaamiye xisbiga wadan hoggaamiye xirsi cali xaaji xasan oo ka hadlayay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada dhoob iyo carmale ayaa yiri dadka reer carmale ee halka jooga salaan kadibna sidaa la sheegay waxaan u soconay arinta abaarta iyo waxa ka taakuleyn karo ee ka ogaan karo ee dareenka dadka la qaybsan karo ee dhibaatada jirta inaan ogaano oo soo aragno wixii aan ka tari karin inaan ka taro waxaan u soconaa dadka dhibaataysan iyo xoolaha iyo mushkiladda jirta inaan wixii ka qaban karayna iyo wixii aan ogaan karayna iyo wixii aan wargelin karo ama u dhawaaqi karo dunida iyo dadka iyo dalka iyo ahalkaba gaadhsiin karo iyo dawladda iyo cid walba gaadhsiin karana gaadhsiino ee biyahaasan insha Allah ta'ala kulliba qaybin doona hadal ka dhigo wixii awoodi tirahdo weeye ku waa adarkaysan weeye waxna waa lumeen waxa hadda noolna waa cayn biyana ma gaadhaan baadna ma helaan de baqtigoodina waa batay waa kaad dhulka ku aragtaan ilaah baa mahad iska leh maanta runa biyaha deedinka noo keenay xirsi baa noo keenay dadka noocaas ah xoolahi aanay gaadhaynin waa meel riig u dhow hoggaa u jirta eeriyada u dhaxaysa carmale iyo yube laakiin se mushkilada jirta way xoolo waa kuwan oo kale ma gaadhayaan kan guri walba kan oo kale looga qodo oo loogu shubo biyaha intaasii kadibna hoggaamiyaha iyo waftigiisu waxay u kicitimeen dhinaca deegaanada yube iyo jeedali halkaasi oo intii uu hoggaamiyuhu dariiqa ku sii jiray uu guryahooda ku booqday dad ay caylaysay abaartu oo haraad u liita isagoo isla markaasina biyo siiyay halka waxaan ku soo dhaweynaynaa wafdiga uu hoggaaminayo mudane xirsi xaaji xasan oo ah hoggaamiyaha guud ee xisbiga wadan degmada yube waxaa ka jira xaalad abaareed oo baan anigu waxaan kaga hortagay meel magaalada hal kilomitir u jirta ilaa saddex qoys baan ku soo maray saddexdaa qoy qayba waxa dhan 12 neef baqtigii hortooda yeelana waxay awoodi kari waan inay iska durkiyaan oo yacni guriga hortiisa meel ka liidata degmada yube iyo inta ay xukuma aanan arag haddii ay xaaladaasu dhacday oo muddo 4 bilood ay haysatayna maanta xisbiga wadani oo yimi oo kasoo warhelay xaaladeeda oo ka warbixinaya mooyaane kale oo yimi ama cid kale oo dowladda ama cid kale kasoo warheshay xogtooda heshay ama waxu keentay ama ka warheshay ma jirto waa dir loo sheegay maaha sarfay bay soo qaadeen waa soo mareen baqtiga xoolaha dadka tabaalaysan way soo arkeen sidaas aanu mahadinaynaa mahad ugu celinayna degaan haraad baanu leen meel weyn baanu isoo guurtan loo degaan baanu mid walba waleen wax noo jajaba noo shaqeeya dowladda ma hayno xisbiga wadani baa noo yimi mahad baanu u dhaqaynaa haraadkii naga biyay dad iyo duuyo hoggaamiye xirsi cali xaaji xasan oo la hadlayay shacabka deegaanka yube ayaa kula dardaarmay inay isu taakuleeyaan sida ay u kala liitaan isagoo raaciyay intaasi inay wixii ay awoodayeen ay ku caawiyeen deegaanadaasi dadka reer yubena soo dhaweeyey halka jooga runtii qiimaha badan waa mahadsan yihiin waxaan u nimi inaan xaalkiina ogaano wixii aan idinku biirin karo iyo waxaan idinla qaban karana idinla qabanno waa arkayna runtii duruufta ka jirta waa soo maray deegaanka anana kullayba in badan baan soo celinay oo aan dal badan soo maray dad badan oo dhibaataysan qaar idinka liitay iyo qaar idinka yacni idin dhaamaba soo aragnay idin leenahay intiina ladana intiina dhiban u gargaara gacan qabta oo insha Allah taala waxa ku beerin kartaan ku beeri gaara dhanka kalena waxa sidaasi si lamida xisbiga wadani biyo iyo raashinka fudud uu ka qaybiyay deegaanada koonfurta magaalada Ceer Gaabo sida deegaanada Dhabandhiga iyo Habaariso Cabdiraxmaan Axmed Ilsar deegaanada bariga magaalada Ceer Gaabo